Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh guys meelo baad aad ku joogtaan waan salaamay een salaan kasoo gudan ka shee laabta een maanta u jeedaan waxa waay hadda artan anoo gambar ku fadhiyo een de si caadi ah reaction aan sameyn raa eh prank ma ahan and guys waxa waay horto alxamdulillah inuu rubo qosol nabad laabtay anigoo nabad qabo sa arkay seen video aan isoo sameeyay and insha Allah waxyaalo badan oo qurxoon leh naga rajeeya hadduu Alla idmo and guys maanta muuqaalka aan wado waa reaction and bal intii aan muuqaalkaas guud gelin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo haddii aad cusub tahay subscribe inaad isaarto channelkayga haddii aad hore ila soo joogtana share-ka like and comment intaba dhiirigelin ayaa ii tahay aadan ila dhaafin and waa ku mahadsantahay intaba soo hadda ii sameysay adigu oo muuqaalkan kusoo gaaray oo sheegreen waaye haddana subscribe ii saari waaye waxaa waay runtii waa aad u nasiib xumahay marka dee waxaan rabaa inaa ismuujisaan akor isku soo qaadaan ma garateen walof soomaaliyeen waana jecel meel walba aad ku joogtaan and marka muuqaalkayga aad hore usii galo muuqaalka reactionka ku sameynayo cid kale ma ahaan dee waxaa waaye and walaashii istar shalay wareysi oo muuqaal ayaa laga sameeyey sida soo daawateen youtube-keeda iyo idaacaddaba and wareysigaas aniga dee haddii oo dee maabar walaashay tahay dee marna wax wada duubno micnaheeda ma aan waxay youtube-keeda soo gelis inaan daawan waay waa daawaday anigoo gurigu jooga weliba and ilaa bilaaw ilaa dhamaadka qaabka wax loo wareysanayo ayaa fiirinaya maadaama aan la joogin marka wax loo wareysanayo mise aan la soconin and laakiin aan ogaa inay wareysi laga sameyn rabo muuqaalka markaa daawaday aaqeeb waxaa ku jirtay aad iyo aad qeyro u leh aad iyo aad ii soo jiidatay aan aad iyo aad oga helay marka qeybtaas maxaan go-aansaday isla xalayta inaan ka sameeyo reaction laakiin imaysan suurtageli karin waqtiga ayaas ii saamixin and haddeetan ayaa jeclaystay marka inaan reactionkaas sameeyo and bal ilaa arka qeybtaas isoo jiidatay waxaa macquula adiga daawanaya xitaa inay kusoo jiidatay sidii aniga isoo jiidatay soo waa mid ah and haddii aa horaan soo daawaninne waa wareysigaas oo dhammaystiran youtube-keedu orod bal soo daawo si aa uga soo bogato halkaas marka n bal ila daawada wareysigaas iyo qaabka u dhacayo inta arka hore ila maqanaan ka ahayn saddexdoodana wax hadda imeyga toos walaahi igu biran toos beer igu sii maalgan ilmaa inta badanaa beeshee meygana haysto arubaxana ogato saddexda arkab waa iskumid badii kartaa rag soomaaliya daa fiirisin saasay kana caqabado badan oo aniga kala kulmaa jirta ilmaa markii lakorina waad garan adiga adigo naag maanta hooye aad ilmo tahay waad garanaysaa caqabado badan baad kala kulmi kartaa sida yani wax la-aanta oo kaleete ilma yaryarkaana la yaqaana wax ma dhahaayo saagada fadaashid kuma dhahayaan dad maxaa mashiida weysa kuma dhahayaan maxaa mashid waa hooy waxa ay sii haday kudhahaan maay ma garanayaan marka taas ay ku jirtay adaka musafa aan caawiyo yani xanuunka ani dadkaas ina iyagana mamari karaan a oo qaarkood ay jiraan bulshooyinka duwan oo marayaan cunuga marka aad adi haysato agood aabiis waxba kugu siinaynin iyo cunuga agoonka e waxba ismadaamaa sababto adduunka ba wax isku niyo wax isku siiyaa maaakana cid aabooy hooy isdhaysa ma jirto marka okay intaas ka badan kuma sii dheeraanayo in half marka muuqaalkaas saa ujeedaan walaasha kosro istar waxay dhahday hooyooyin waxaa jiraan dee dhibaatada aniga i haysato misena aan dareem mooye waayo aabayaan waxaa jiraan hooyooyinka aan ciyaalkooda ku biilin run waayo mid aabeen ma ahan markaas mid lamid ah hooyooyin ay haysato marka waxaa jeclah inaan hooyooyinkaas iyo bulshada inta u adeego si aysan ciyaalkaas u dareemin inay aabala-aan yihiin marka istar waxay jeceshahay horta marka koowaad iyadoo og inay hooyo tahay haddana waxay jeceshahay ciyaalka kale inay mathasho inay hooyooyinkooda tahay runtii way yar tahay soomaalida sida lagu helo qof sidaas oo kale hooyooyin aada u wanaagsan way jiraan
runtii hooyo walbartu waa wanaagsan tahay, hataa hooyooyin ma hooyo walba way wanaagsan tahay, ubadkeeda way jeceshahay, laakiin hooyooyin waxaa jiraan oo dee dhibaatooyinka haasta aan soo saarin, misane aan binaanka keensanin, oo qarsado wax walbo uurka ku qarsado, laakiin iyada wax walbo waxay jecesha inay binaanka keento iyoosan waxba qarsanin. Marka hooyooyinkeena runtii dhibaatooyinka ay qabaan waxaa waaye inta badan inta u qarsoon, inta binaanka u taalla inta u qarsoona ka badan. Marka waxaa dhibaatooyinka gaarsiiyana waxaa waaye aabooyin anaka oo kale ah. Marka waxaa leeyahay hooyooyinka meel walba ay dunida ku joogaan dhibaataysan, marka kuwaad dhibaatada allah ka qaado. Hooyooyinka mar walba qalbiyadooda la dhaawaco waxaa leeyahay sidoo kaleetay wax qalbigooda dhayo allah ha siiyo. Runtii inkastoo bini aadamka isku mid maheen, faraha ilaahay muusan wada simin. Soomaali waxaa jira dhahayaan aabo dhan waa isku mid, no isnoda lagda, ragga dhan isku mid maahan sida dumarka dhan isku mid u ahaan. Marka rag wanaagsan way jiraan dunidan, ragga wanaagsana maysan dhammaanin, yaan la dhihi rag wanaagsana way dhammaadeen. Midda kale oo xigto waxay tahay guys, Esther sidii ka dhawaajisay waxay ahayd, misena cid walba ay ujeedo waxay tahay inay u adeegto hooyo walbo oo dhibaataysan. Dadaa marka haddana waxaa jiro commenti fool xun soo qorooyo, mise fikrado xun iska dhaadhiciyo, misena bulshadu ka dhaadhiciyo. Dad waxaa jiro iyadoo qofkaas uu sidaas sameynayo, wanaagaas uu sameynayo, weliba bulshadu adeegayo, ayaa waxay leeyihiin waa ku qaraabataa, way dhahayaan soomaalidan waa adal xun tahay, way af dheer tahay, waa ka seenaa, iska seenaa, beel iskuma sheego. Marka waxaa leedihiin waa ku qaraabataa camal waxaas, misena beenaa ka sheegoysaa kuwa dhahayaan waa arkee, kuwa sabood kugu siiyaan waa arkee. Marka guys, waxaan leeyahay qof walbo oo aragto bulshada inuu adeegayo micnaheeda ma ahan yani qofkaas inuu adigu kuu baahan yahay, no. Qofkaas maanta dhibaatada qofkan haysato uu ka saacidayo adiga berri inay kuu imaato waa macquul. Marka ogow wax walbo dunidan inay kugu imaani karaan filo, adiga haddii kuu imaan waas walaasha inay kuu imaan karta, walaasha haddii kuu imaan waas qofa milkaada ka tirsan inuu kuu imaan karo filo. Marka guys, waxaan leeyahay support hal isa siiyo, ifkaa lagu yahay walaal, aakhare waxba isuma qabanayo. Qof saacidaya haddaa aragta caawinayo, mise caawinaad qof dadku u weydanayo, micnaheeda ma ahan qofka inuu adigu ku rabo mise wax kaa rabo. Qofkaas wuxuu kusoo gudbiyey codkiisa aan qofkaas kusoo gaari karin, waayo dunidan waa la kala cod dheer yahay. Qofaa cod gaaban leh, cod laciif leh, qofaa cod dheer leh, qofaa cod qiyaas leh. Marka isku cod maahan dadka dhan. Marka Esther, marka dadka kale way ka cod dheer tahay, sababto ah waa qof social media ku jiro, waa qof la kasaayo, waa qof dad badan ku xiran yihiin. Soo marka qofka haddaa ka cod dheer tahay, inaa caawisa wanaagsan tahay, sax. Berigaa yaraa waxaa arki jiray muusiyaal ku dhahayaan wariya wariya qofka igu wac, micnaheeda ma ahan marka qofka isaga inuu wacan karin igu wac waxaa waaye adiga igu cod dheer camal, ilaa adiga ka da'yar ii foori fooridiisi fooridaada taadaa ka dheer igu saacidey waay, sax gartamaan. Marka in la saacidey dunidan waxaa waaye aad u wanaagsan tahay. Marka waxaan leeyahay walaalnimo iyo wanaagu inay wada ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, walibsi qurux badnaato markii la isweeshanayo, wax weydintiyo ogaalka, wax sheeg iyo talada fiican, walaalnimo buuxda weeye, ifka lagu yahay walaalo, ifka la isweeshadaa, ifka wax la iskugu taraay. Marka guys, waxaa ku leeyahay meel walba aad dunida ka joogtaan, walaal Soomaali weyn waana jeclahay, hal qeyba iloobay oo ah walaalka kaafinaaye inaad wax u sii taraysid haddaad noloshiisa wiicid, wale waxunbaa samaysay. Marka walaal Soomaali weyn meel walba dunida ka joogtaan, mar labaad mar saddexaad waxaa ku leeyahay, haddii aad chaanalkii ku cusub tahay, soo dhawaaw, gacmo furan, qalbi furan, ka mid noqo familkeena quruxda badan. Haddii aad horey iliisi joogtana, share, like and comment intaba dhiirigelin ayay tahay. Waana jeclahay guys, wallaaf, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.